walaal dadaalkan ciidanka xoogga dalka iyo dadka run ahaantii shacabka ay wadaan mar walba oo hakad yar uu galo waa sidaa tiri waa laga faa'iidaysanayaa. Jidka keliya oo run ahaantii loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo waxay tahay dadkan in ayan rajo kale lahayn, horta waa inay hubsadaan oo dadku baqdinta ay baqayaan. Dadkan 15 sano ayaa shacabka Soomaaliyeed dadkan criminaliska ah mise dembiilayaasha ah ee nabaaddiidka ah ay gacanta ugu jireen. Runtii dowlad walbo timaadana waxay ka qabanaysaa waxa weyn, Soomaaliya oo dhan way la socotaa. Wax ma ahayn run ahaantii shacabku ay dareemayeen, nabad ay dareemayeen, mise ay dareemayeen inay dhabar leeyihiin oo ay berito u laaban karaan mise wax ka qabanaya. Maantadan marka waa go'aanka ah in deegaan waliba la xoreeyo, isla mar ahaantaana looga faa'iidaysto runtii dib u dhiska. Waxa weyn mar walbo degmo la xoreeyo mise deegaan la xoreeyo, haddaan adeegyadii la bilaabin, dadkii hay-adda sirdoonka shaqadeedii ayay qabsaneen, booliiska uusan shaqo gelin, hay-adihii kale ee adeegyada isbitaalada iyo waxbarashada ayan bilaabin, dadkani meesha ukumo badan bay ku dhaleen, way xididaysteen. Xididadiis loo siibo waa in dhinac walba oo adeeg walba dowladdu ay bixinaysa, ha noqdo dhinaca cadaaladda, ha noqoto booliiska, ha noqdo sirdoonka, ha noqdo intuba, waa inay wada howlgalaan si ayagu ayan u nasanin, hurdo u helin. Dadkani waa dad dembiyaal galay. Dembiga marka qofku uu galana, dad dabagalaa waa in la helaa dembigaas. Haddii aan la dabagelin, mise haddii la yiraahdo waa xaala mastuur baan isaga xalinaynaa, jugjug meeshaa joogunba maraynaa. Marka xaala mastuurka inta la daayo, qof walba dembiile ah oo dembi ka geystay waddankan in la soo qabto, jidka uu istaahilo la mariyo, la maxkamadeeyo, loogana daba harin. In adeer buu ahaa iyo in abti buu ahaa, inaan looga daba harin. Waa jidka keliya ee arrinta dabargoynta dadkani lagu dabargoyn karo. Haddii kale waxaan joogaynaa hala cafiye iyo in adeer buu ahaa ee hala dhaafa iyo taasi qofna dembiga kama qaadayso. Mid walbo qayb ka qaata arrintaasina wuxuu qayb ka qaadanayaa joogista dadkan foosha xun aan ku magacaabi karo, joogista cudurkan kankarka ah ee ummadda Soomaaliyeed burburinaya dowladnimadeeda. Marka waa in hal weji loogu soo jeestaa dadka deegaanadaasi muddada badan la haystay ee diyaarka aan u ahayn qaabka dowladnimada, amise dowladdu ay adeegyadii weli awood u helin inay geyso. Waa in ay ka shaqaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan adeegyadaas inay gaaraan dhinaca nabadgelyada, cadaaladda, dhinaca maxaan irahday dhaqaalaha, in isbeddel weyn ay iska arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Annagu sida aan la socono 75% waa dhalinyaro shacabka Soomaaliyeed. Shacabkaas saas u badan ee dhalinyarada u badan waa inuu helaa, inuu dareemaa dadkii shalayta joogay markii meesha laga waday in dowlad ayagu maxaa danahooda ka shaqaynayso, adeegyada muujinayso, ka shaqaynayso sidii maxaa ladhahay horumarkooda iyo wax ugu bedeli lahayd noloshooda. Haddii kale waxaan joogaynaa un keliya in maanta waa la buriyey berina ay soo laabtaan, maxaa yeelay waxay helayaan abuurkii sida dhaqsiyaha badan loogu abuuri kari lahaa maxaan irahday nabaaddiidka ayay helayaan. Marka mar walbo tabasho ay jirto, mar walbo oo dowladda adeegyadeedii meeshii la rabay ayan gaarin, mar walbo oo dhalinyaradaas cadadkeeda aan sheegnay aan shaqo loo helin mise aan loo sameynin barnaamij lagu shaqaaleeyo, waxaa meesha jiraya cadowgan inuu sii noolaado amise uu helo jid uu ku noolaado. Walaal, dadka waxayan aqoonin horta in la baray u baahan tahay. Waxa hadaadan garanayn jiilkan cusub ee maantadan 25 sano jira ee deegaankaasi degan, wax dowladda la yiraahdo oo dhan maba yaqaanba. Marka kow, waa in dowladnimadu waxay tahay hawsha ay qabato, horta waa in la baraa. Taasi waa muhiimadda koowaad. Tan labaad, in nolol ay jirto oo nolosha ay iyaga ay arkeen wax ka fiican inay jirto waa inay arkaan. Maxaa ka mid ah caafimaadku waa inay isbitaalo ay helaan, waa in jidka jid maxaa la dhahdaa dhisan, jidka jajabnaa, wax loogu bedelo, wax isla markii la taaban karo deegaan waliba. Waxa weyn hadday kor u badato waa 5 kilomitir oo isku wareega deegaan walbo, hadday kor u badato inta dhismaha mise inta badanna meelo yaroo 5 kilomitir isku wareega weyaan. Deegaanadaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u taabataa in dowladnimadu ay ka duwan tahay maxaa la dhahday raggii kale horey meesha u joogay. Haddii arrintaasi layska kaashado, anugu ma dhahayo dowladda keliya hawsha ha ka shaqayso arrintani. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad run ahaantii u samajecel, samafalkuna aad ugu dheereeya. Runtii haddaa rabtaan dibadda ha joogaan mise gudaha ha joogaan, su-aal aad haddaa ay weydiisay shiiqa ayaan xasuustaa, qaabka ay qurbajoogta ugu qayb qaadan karaan. Dollar wuxuu tarayo horta runta ma jiro, laakiin Soomaaliya waxay aad ugu dheereysaa maanta Afrika oo dhanna lagaga sheekaysta. Waxa weyaan anaga telecommunication oo kale, hadda ma waa ganacsadayaashii ganacsatadii telefoonka oo kale,
waa wax dadka ay isku darsadeen. deegaan walba waa inuu helaa dadka wax ay isku darsadeen. haddaan taas la helin, deegaan horta waa in la xaasho u yimaada in wax la isku darsaday uu jira. ganacsatada Soomaaliya waa inay qayb ka qaadataa, oo ganacsada walba oo Muqdisho joogo, mise Garoobo joogo, mise Kismaayo joogo, Baydhabo jooga, Hargeysa jooga, meel walba uu joogo deegaan buu kasoo jeedaa. deegaanadaasi ganacsatada Soomaaliyeed waa inay ilgaara ay ku fiiriyaan lacag hadday rabaan inay sameeyaan mustaqbalka, mise ganacsi inay sameeyaan hadday rabaan. dadku halkaasi idinka jiraan baan leeyahay. dadkan kale magaalooyinka idinla joogo, waxa aad idinka aad maalgashateen horeybay aad u isticmaasheen. dadkan cusub ee aad u baahan tihiin in mustaqbalka ay ganacsigiina ay kobciyaan, waa inaad ka shaqaysaan sidaad shaqo ugu raadin lahaydeen, sidaad dhismihii iyo jidadkii ugu shaqayn lahaydeen, sidaad qayb ugu qaadan lahaydeen, sidaad guud ahaan qayb ugu qaadataan caafimaadka iyo rugaha caafimaadka, sida loo dhisi lahaa, sida loo dhisi lahaa iskuullada, loo dhisi lahaa. anigu waxaan dhihi lahaa privatizationka qaabka uu u socdo Soomaaliya waa run ahaantii aad iyo aad wax annagoo dhan aan soo wada dhaweyneyno iyo qaabka ay u shaqayso. dowladdu marka waxaa looga baahan yahay waxay tahay in ay facilitation u samayso, inay hawsha u fududayso, deegaan waliba ha ku tartamo deegaanka kale, ha ula tartamo qaabka uu dadkiisa u horumarin karo, qaabka ganacsatadiisa ay uga qayb qaadan karto dhismaha deegaanka. dowladduna canshuur dhaaf xitaa ha u samayso qaybaha qaar ee maxaa la dhahdaa deegaanada qaar ee hadda la xoreeyo kale. qofkii raba inuu $100,000 investment uu ku sameeyo iskool ka dhisto kale, waxaha loo sheego in incentive uu jiro, mise wax niyadda u dhisaayo oo dhaqaalihiisa kobcinaayo qofkan waa inuu helaa. adduunka haddaad aragtaan wax dhistay waa dadkii ayaa dhistay. dowladdu waxay dhisamaysaa oo keliya rules iyo regulation bay dejisaa keliya. annagu dadka iyagana waa dad la mid ah ma jiro, waa dad resilient ah, waa dad awood u leh inay ganacsigana aad u fahamsan. dadka iyaga waa inaan u noqonaa, dowladduna waa inay heshaa dad dadka ee mobilize kareeya, waa inay heshaa dadka dibadaha jooga, in dad la hadli kara ay jiraan oo dowladdii matalaya, ooya noqonin keliya community meelaha jooga ee, laakiin magacii dowladda ku hadlaya dhaqaalahana markaa dadkii maxaa la dhahay qaab itus itaabsii ah. inta lacag la qaado meel ay aaday aan la garanayn, cidna wax ku dhiibi mayso runta haddaa rabtid, qabiilna wax lagu dhiibaayo ma jiro, waan ka daalnay walaal runta haddaa rabtaan. haddii maanta dagaal uu meesha laga ogaayo, qabiilkii balaayadii lacag baa la bixiya. xaqiiqda meesha jirta iyo optionka keliya ay Soomaaliya maanta haysata wuxuu yahay si ay dib u dhisto waddankaasi, waa in deegaan ahaan inta loo laabto la yihahdo war deegaanadu ha tartamaan, war yaa kasoo jeeda deegaankaas, haddaa kasoo jeedin waa inaad hawsha loo baahnaa aqabatid. haddii arrinta noocaas ay dhacdo, waxaa soo degaya fahamka shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmayaan qiimaha dowladdu ay leedahay, qiimaha nabadda ay leedahay, qiimaha inay iska dhex arkaan. anigu waxa aan haysto waa wax inaa igu bedeshaa, waxaad igu bedelaysana waa inuu ahaadaa wax ka wanaagsan oo ka fiican. waxa ka fiican waxa weyaan iskuul in la furo, waxa ka fiican oo aan rabno in caruurtayada ay ku barbaaraan waxa weyaan inay isbitaal heli karaan, wax ka fiican garoomo in la dhisi karo ay ku ciyaari karaan berito, wax ka fiican waa waxyaalaha ummad dhan horey u socodsiin kara. marka walaal howl badan baa noo taala annagoo dhan, shaqada qof walba inuu qaybtiisa ka qaato weyaan. dowladda hawsha laga sugayo maanta waxay tahay inay noqoto salkii u diyaarinayay ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, dhaqaatiirta Soomaaliyeed inay deegaanadaas ay ku laabtaan, ay run ahaantii dhibaatada dheeraatayna ay soo yareeyaan, ilaahay hadduu yidhaahdo.